بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وآه عبد الله حاش ورسمة كم عدير ورن لي تدكي دورد السوسقين شري بتغدير نو ويرا ويارق شاف صد الصومالي درخ الصومالي ويارقو كان السوسقيني مهربا ودرخ الصومالي sida gobolada waqooyiga gobolada dhexe gobolada hoose shabeelaha hoose banaadir intaba wax badan ka shaqeeyay jawooyin kala duwan ka soo qabtay ayaan rabaa galabta halkan inaan ku duubo tixgalaya oo aan rabo inaan ku baraarujiyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada ku baahsan adduunka oo idil sida runta dhalinyarada Soomaalidu markii dalkii burburay dagaaladii sokeeyay dhaceen way jahwareereen waxaa ka lumay miisaankii iyo adreskii oo dhan waana galay waxaa galay shakiyo badan qabyaaladii baraya lagu beeray waxaasna dadka Soomaalidu ma jeclaan jirin ma aqoon jirin markii waxa iska daayaan guulo waaweyn iyo dowladdu ay sameyn jireen sidii dagaaladii daraawishaha sidii dagaaladii xisaabta siyaasadda sidii dagaaladii hadal ka dambeeyay mudda Soomaalidu buu isku daafici jirtay waxa ku ahayd marka in dhalinyarada aan siiyo jid ay ku hirtaan oo waddo wadareed ku abuurta wadareed way leeyihiin way ku abuuran tahay laakiin waxa ka maqan hoggaankii iyo wixii barnaamijka ay hiigsan lahaayeen marka inuu u noqdo iyaga jid ay ku daydaan dhalinyarada raggii hoggaamin lahaa iyo madaxdeeda ay ka dhigato qodobo ay tixraacaan marka ay hawlahooda fashareeyaan. Marka waxaan halkan ku qabanayaa dabayo aan ugu talagalay inay ka dhigtaan tusaale ay ku maraan wadada aloolyooda iyo xalay miyay calowda laabtaydu cudbiga iyo sariirtii miyaan ciil la qaban waayey cuntadii la ii dhigay miyaan calal isii diiday cibaadadii baan ka tegay caasinimadayda macalaa cali iyo boohin bay igaga cawbeeshay 20 sano tagay miyaan caadka sare meera anoo caafimaad qaba miyaan carareyo rooray casagaliya waa beri miyaan socod ku caatoobay macraabadii iyo guurahaan ciiro bahal yeeshay macashiiradii baa sidii cawsha kala yaacday caruurtii iyo haweenkii miyaa ciridda loo oday cayr iyo saboolnimo miyaan duni ku caanoobay macadaawahaygan tol iyo ciirshiga calmooday ingiriis caddaan iyo miyay carabi ii kooday mamaroodigii baa cagtii iyo coobaha i saaray untalyaanigan caawiyaa i soo camiray xeebta maamxaradan cayriyaa laygu soo celiyey macawaandi kenyaanaha cunaya jiirkayga mamadeellahan caawiyaa ii cagdhigii waayey calankii buluugloo miyaa ciidda lagu tuuray macwaalihiibaa sidii calal la googooyey macalaamadii dowladda ciidda lagu jiiday awdarasadeedii miyay kala canjeeraysay nin waliba cid gooniya miyuu calas u heenseeyey dad baan ahaan jirin miyuu cali iyo buurfuur colinkii duba iyo qabiil caarshe ma ismooday adadaysi mooye midnima muu cunta buu weyday ictiraaf miyay doolayaan caalin iyo awdar toban caadaqaatiya miyay caama igu qooqday macarsaanyadii xeebihii iyo caalikud bay fuusay mucawaaflihiiba dalkii ciidda gadanaya ciyi waa ka daalacay miyaa lagu cambaaroobay caradiiyo dhulkeennii miyaa caanad lagu iibshay askartii iyo saraakiisha iyo coobashada xooga jenerada cadaadeed dukaa laga cashaysiiyey cuqmashiga indheergaratadii iyo culimmadii diinta cogeysta nimankii ahaa sida cagaar seexday miyaan cudurka laa iyo jirada cidiba eegaynin carmada iyo dhirtan sabasabdhiga ciinka laga reebay ceesaamihii iyo qaalmahan carabta loo dhoofsay cumaan iyo dubay geelayaga cadanka kooriyaya ictimaadka yoo furay baddaan cadowgu boobaayo anna waxaan ciriiriga wadada cagaha jiidaaba sidii aan argaagtami waxaan cunaha buuraaba cawdkiiyo kulaylaha waxaan calal hagoogtaaba waxaan gabay canaan iyo sarbeeb soo celceliyaaba casrigii adduunyada waxaan uga cifreeyaaba marunbay dad lama caasiya caadigii iman kolumbu mid lagu cayd bixiyo caynsha noo kici aqligiiyo garaadkiiyo marbuu ciruqu noolaan carabka iyo dhaayaha marbaa caadil noo furi dirirkii gubaa muuqda iyo dirirkii cawleeda caaway inoo iman daruur ceesha dumisaahe calcalyada xareed iyo dhulkuu daad cawaaftamaya
أصبك أي دوج يا كلب عاوز صبح أنا راح كل وان قبها يا عيرت جربها أول سك يا كلب يطوم يهبلوه عير جابله إن الله كما قوسني يا عبشة دي أسرع ويسرع ده بس هذا عادل برندور أسرع ويسرع ده بس هذا عادل برندور أنت أسبو كل يه جابعني أنا راح كبر يو إنه بند صوار يشدو فرو ما كم أيه شو هجان ده عادة يه جامية كسرت دوقت دهسته وحن كحوشين يا ولجو هس ولجل يري هذا ولجو هو هسيه هراء عطك الوقعة لونجو بين شريط دتك سيجارة هلاقة ده سيقة لكن ترتيبه أنا قط حينا وحو يري وحنا تيران يطوب عليه هذا كي هراء تيران يوم بالورن شريط قبل هراء كنا وحنا تيران يلبا تاني يجوا وان قردادين هي هاد ما يسكر واقصن دونتا قرما يقولوا في غادي دونتا قاضي يسكر هذي قراتها وقاين تقول كذا لقوا قرما يقول يا قبيل نه قبلن توي قرو قرو سوء إيمان قرو ما هقولي هذا بدون شه يشان تيجي قرا نكى قلادي يا نكى قراي قرما يكلا قرن قدا فل ترى عنكش لهي بقول إشتير رجی گی فراسی دیگری آوازی گاتی برودو دبابات گرگرتا گورها مدافعه گابت لودو مراکیبتا دارک لودو دیارات که گوله هیگه گوتوی اور ایدنگام روی محاهلی کاساس کاغی گریه فرانه دبایشو گشیو گاریگ مران انگام بنسیدین گنیگی لعکتان وحقوینه گاضوی آوگان عسیگی گربود کی دومر که گیده هیو قبلها لغو أوضي غيرها قوضي أو جيسي غير دالي وصوغا علي حيال مالي قوضي قبل خام يوغ داعي محا غرد دوبك كوحري محا كو قندود شي ميلها جيريالوه وهل كيسي بهير إيا جيدنك هو وداي أو إيا قدقي وحبر شادو قرمت كيو ملان عاي فرتي قري بدي مقالو بحيبا كيربي إيا قرير تي أري قاضي أول جيل الشادي كلي إياه مراه الصاقرون قاضي ما وحلاقة جرابا محا عقلي قاسري جراد درني كرجيدي إن در جرت كم حا مكالمة كان أنا تاني جوبوين لولك جوبتي وجاقات كديته قاضي أول جيل هاجي مياه هلي جرام مرة وبعد كقولي حال الدواقة هيو كميشي قالوا قد للاذا برجر في هاتك سماد جيلامي كلا يركوح وكليه الدنيا ده غير اللورد عليه انت اذن قلين قد اخره انت قد غير دقاغذان انت قربتان رقية دور اذن قرد رئيسان روح كالي وميسي قديد لقاق قدي قرأيسو انا تقبولي تهي مركاس الله انت سجير وحان هدر قوانا اياه قوي صدحات وحال اذا سنرا تيرانيو تري اما تيرانيو صدح قوي وحان تريي مركي أن سويني مامل قواريتك أما اسم مامولك قلبوك عدادو تضبن بوحير هذين مامولك المحو سويني وكوك الكل الدوني هاي سوار بدن وأنا لقوي ديي يوحيالو أنو مركا أنا ندنك لهين وحن روادتك أنا نشيغو إن وشددا أنو ترين أنو سويني إنو إن يتحين أنو مرد سواري دو كمي دي إنو إن قبائل كودانو كودا قيب غران مامولا دا إن غرو غرو لي صرها عينو لي صحك زين داد کسومار دو هر اون سومیدی های این هم کساره اوقات دو نداد که این اون سومای نی ولی بعد داد که آنیگا فامیلیگیا اولی کساره او این ایمارت های داد کسومار دو کسان و دنده ای سوال ما خرسات که ده این اتوسی این هنن کارچالی داد کسومار دا قرار دارن الله نور های با داد که یکی های وحنا نیک این دوید بمن کی سگوی وانیگان مارینه وتن کم مرسده حال کی امیره گی دایره ده من که وتن کشوری ماب کفیره های حالا با مرتی ده حورده ده وحیو محدیره مثل حیو و نجبان بیده کوام مشغولان آن معنی عون تحلیل کوام وش وحن محمد و سعد سعید و جمر رادیشی میه مغرب وحن میس سوکانی وحن اینا مره راکله یه مره و گرهشی دارات کمرده وحن و جمر قاضی مادی وحن لالکسیو مره اوجیاری مشرتن که ایلی وحنا بقرمونی ما هی وحنا ریح سوم مگر نداورایی
waxaan habar magaaliye isaab meel wax ugu sheegay isaamadu iyo waxaan dir ugu mangaystay mooyaha cadaadiye waxaan meel uga yeeshay sarabaanka moolka waxaan ula midoobayay waxaan maasaboolida gidays uga madaxayay aan moorajiidka uga dhigay madasha iidoole marraxaan dhulkiisii waxaan dib ugu meereeyay muxubada gadoon iyo waxaan ximaan u muusooday gacalka ramaqnaa iyo waxaan mudan walaaleeyay malka aan bannaanayn waxaan maayada u jiiray murursaday waxaan beeshayada ula mataaneeyey maxamuud hiraab iyo waxaan murale ii geeyey mudulleedka ceeldheer waxaan ugu masaafooday waxaan macalinkii cayr xasrada ugula moogaystay madhibaan gorgaatiyo waxaan muuse ula shuuray makaniyo u tuuraan waxaan meeye oranayay raxaweynta muuska ah waxaan ula madhayteeyey may iyo maxaatire waxaan tan ugu miileeyey waxaan magaca soomaali weyn ugu muraaqooday mase inaanu nahay iyo dadaan kala maqnaanayn dumarku waa maseer dhowr cashay maqasha tuuraane misna hooyo weeyo dibbay sii maliiliciye inkastay malyuunaga dhintaa laga iyo mihaala madfac iyo la jeerkiyo hadduu maysarku isdhaafo mashriq iyo maqaariib haddii nala ku mooreeyo kala maarmi mayno oo jirkaan mahasho daynayn anna muusanoogu iyo ilmada marada qoynaysa murugada ehaysiya jirradu waa mas-uulnimo marti irir soomaaliya hawiye hay malaynine ka mugoyni maashaa alle magan la dhowraaye hadday murugta xaajadu anaa muuqdo weligay makaabaan jabayn baanahay iyo gow iyo meygaaga mudug baanahay ayaan dhalyahalay maqmaqashiin waxaa dowlad lagu maamulaa dul iyo miisaane mabda iyo aqoon bay rabtaa muusin gooniyahe mugdu laguma dhelmiyo anugu waa muqunsade mado lagu waday leedahaan muuqasho ahayn qararnimo raggeedii mudda maarar lagu toogtay ummadaan maqaawiir lahayn waa makaan dumaya marloof iyo marduul ha utasheen maqana joogaa aarkii masiibada ahaa mooska soo jebi kuwan maalin noo qaday intay madaxdu geeriyootay mudka iyo baruurtiiyo kuwii macandidii laystay malaal iyo dallaal ha u noqdeen maatadooxyada muryaanta ha usoo direen kii mucaarada masaakiinta gaashaysan iyo magan hadlayeen marwadii ha iibsheen hablaha tii magooliya magaydada ha dhiibeen sidii neef mawaashiya gobonimo intii aanu maray maalig baa garane mahuraanka ciidiyo dhulku mawla nagu beeray madxafka iyo taariikhdu waa maragan suulayn jilaal ma raagsaday abaar maalku wada oomay mirigii hadduu roobka door reerka madaxiisa macno male mayaygii haya maakhir iyo xeebe muskii kaafu kuma caawiyey mooda galabeeda waxbayaan maluug iyo kuhodin madar hilaacaaye waxay midugtu gaartay adduun lagu macaashaa mirihii guntiga kuugu jira mooyo ha u qubine minjo dhooqo waxaa loo baxshaa midiyo waageede magowsada waxaa lagu socdaa maalin gelinkeeda inaad mayrax rugtaa kolbay malabka dhaantaa maqaarkaba hashaa loo dhigaa laguna maaraaye muday cararka joojada kolbuu tolan mudaaraaye mawgiisa awrkii gabaa ma aha gaadiide nin mashxarad haween lagu sabiyo mooga hayay firiye maaweelo layguma dago iyo maandha la yiriye mudahanada waa necebihii iyo magaga qaarkiis indi dhiigla waa laga tegay iyo migel colaadeede maras laysu daadsiiye sunbaa laysu mawtiiye miyir nimaan lahayn iyo dadnimo waa la marayaay moodiga iyo tuugadu inay magto u halis maasu waa kolbay doogataa milulku buuxsaaye maska iyo abeesadu ninkan maadan bay cunaye maskax baa shaqaysay caqligu haydin maamulo maandeeq hashiin iyo rag baa maalayo dhacaye siday madiyadii uga lumeen waa magaan weliye dhallinyarada maanta xurumi weydin moog tahay idinkaa isboodmoodaya maqan xaqiiniye calanku awowgiin muday iyo maradii waa been muslim iyo kufriga uu miyuu idin muquuneeye waxay unadu kuu maamushaa mooshinkaa dadane haddaad madax bannaan tahay iyaba kuma masruufeene mandooriyay kugu dureen murjuwaana ah doqon baa halkii lagu makali lagu mudeeyaaye nin ragaa murgee calla waa meheradiisi mintidoo ka kaca ceebta waa la iska bayraaye markaan intaas yiri dhalinyarada intaasaan galabta kusoo gabagabaynayaa sugaantii lagu talagalay in dhalinyarada soomaalida iyo ummadda soomaalida aan ku baraarujiyo si ay daraheeda iyo muraadyada iyadoo ay leedahay nolosheeda iyadu u habaysato iyadoon cid kale u marin iyadoon cid kale kala ilaalin iyadoon cid kale wardiye u noqon iyadoon ciidamo sheeya iyo ajnabi kale baabulin iyagoon hadba unadu cid usoo dirin iyagu dowlad qaran ah oo mustaqil aho xor ay noqdaan
يعني وقلت له قال يعني أي فكرة كغاتان سكوب أنه وينه بدس وشري وهاي أرجع هاي وحبه لسه شقي سياسات نبغى كشقي أنت أصلا قطع كل اللي يرى اللي يرى ده هو راح يحدد كذا بخارج تيده وأتقنه وسلام عليكم.